السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود شهد قيمة قدنة يحشم الله واحد كن سودة واتن برامج كيني دنيارة تي في قرنكا ميت كاتي ربيلي بدوين تطفيسو ويت كاتشت كتاغن كتامي لقادو هتيك سن اللاعة هسيت هنبابين هسيت ارترارين هتوغن هنكاغا هتابي النفتادا هتاغن سحاري بدوين هكتورين ويتكاغا هتوين اترالا فهاغا تفيرغو هكينين تيانو لشادا كتير سدولكاغا دولكالا هكتامين تاريخ هديهو تكتدا دعديدا تسالا وقادو دروس التعليم توحي هدا تاغن كبيحي تمرت هذا تمادة داون كتوس قرشهيدا ربنا تلاسارو تيقاد يدوغ سراها يروب تيتن هدو قف تهريبي انتو استحتاغو هما كتوسايو تصوير ترن ماها هو يدل تعاشا تبالها يومكا ادون ترتنكيس درتاو تبعانتي عديدي ستاكتي انتي وحتشي شي دركاغ توليسي هو يدو كتب عيسي مرون هتسقادو مرون هتنادو مرون لب هتابو مرون هايستيرشو هو يدو وحتركاغ كسو تشنيسي تفتي ذها بارن ابالكي تبيسو انتاد كلا تورتو هوقي نحدين تاغن هساران انتورتا تنكنا هكو قادا وحيد التهريبي تريد كبد بادي تلياني قادي كونكي تبان ماها بربالة تكوري بربالة ترحيلي بربالة تحابي تشبا دادك هايستا تبالها ميشو لحدا تدع ماها انتان تحي ماها كسي بدن توستو حدا تاقس ليضي لبا يوروب تالا تهريبكو حل ماها تبلو بوغو ماها تسلو اردو ماها تفشيخ لغي ماها قراء توغن ماها كتوس إلا ماها تلمان سوغن ماها مرنا بطلا ماها تهريب كل روي تبفاشي لوي تغو دموي تروان تروي تغو غشبوي هنقية تهوي توسي عذروي قيرية تعسوي برور تمدوي وابرا مچان كو اغنو قود هان باردان يرا سومالي لان اكل دوان ee kala xildhibaanada ee maayirada iyo wasiirada iyo agaasimiyeysha intee barnaamijkan uu ku dhirigeliyo isla markaana ay kala qayb qaataan waxaan ognahay in doorashadii golaha deegaanka ee dalka ka dhacday ku soo baxeen dhalinyaro badan isla markaana ay boosas fiican ka heleen isla markaana barnaamijkan dhalinyarada uu marar badan in soo bandhigay dhalinyarada golaha deegaanka iyo waxqabadkooda todobaadkan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa barnaamijkan igala qayb galaya xildhibaan dhalinyarada golaha deegaanka ka mid ah waya arag ah axmed daahir axmed magan oo barnaamijkan aad iyo aad ugu mahadcelinayo waan jecelahay inaan ka warbixino doorka dhalinyarada dowladda hoose ka shaqeeya iyo guud ahaanba dowladda hoose iyo waxqabadkeeda dhinaca xildhibaanada dhalinyarada iyo su'aalo ka badan oo kale aan barnaamijkan ku qaadan doono in marka hore sa xildhibaan axmed daahir aan ku soo dhaweeyo intay saciid iyo inankeena abdi oo kamaradimista ah runtii aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa barnaamijkan aad igu marti qaadeenna aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa runtii waana door loo baahan yahay in la xuso oo la dhiirigeliyo dhalinyarada inkastoo malaha aanu imikaan isleeyahay kolley doorkii dhalinyaranimada malaha imika waa xilligii la dhaafay oo taagantay inkastoo rag waaweyno hortaagayno weli laakiinse ay inagu cadaadinayaan
لكن runtii aad baan idin ku soo dhaweynayaa aad iyo aadna waan idinka mahadcelinayaa idinkii inta kale ina daawanaysaa aadna waad mahadsan aad baan mahadsan tahay ee dhalinyarada marka laga hadlayo ee dhalinyarada yar yar iyo kuwa waaweyn iyo isku jiraan ee waxa jecelahay bal dawladda hoose ee way ballaaran tahay bal hadaba xil dhibaato dawladda hoose kamid ah tahay bal waxyaabaha ugu waaweyn ee dawladda hoose midadii la doortay aad qabateen inaad bulshada xogaa u soo bandhigto su'aal aad iyo aad u haboon aad fiican ee waxa weeyi wax laga yaabo dadweynuhu inaanay wax badan inaanay in badan aanay ogeyn waxyaabaha la qabtay runtii muddada aan joogno oo aad u koobnayd oo aan oran karo malaha adigu marka la isku celiyo hadii caadi ahaan loo qiyaasi karo sanad iyo barba isku tagi lahayd malaha marka la yiraahdo sanadkii hore oo maayirkii oo xanuunsaday oo muddo oo geeridii timid oo sanadkii xigay oo wixii lagu qaban lahaa qorshihii oo ay timaado maxaan ku dhahay in diiwaangelinta aanu ku galo lacagtii horumarinta lagu sameyn lahaa iyo haddana hawsha aanu qabanay waa laba aad iyo aad u kala baaxad weyn baan isleeyahay runtii waxa noo qabsoomay hawl aad iyo aad u fiican oo ay ka mid yihiin markaan idhaahdo xagga nadaafadda ama sanitation-ka markaan idhaahdo waxaad arkaysaa magaalada Hargeysa in meelo badan aan arki jirnay in collection point ay jireen markaan idhaahdo meelaha qashinka lagu ururiyo kale oo maanta aad arkayso inaanay mid qashin aanu oolin marka la yiraahdo birjiix dabadeeda oo kale halkii dugsiga marka airport ku sii socoto kale iskuul ka soo horjeedo oo ooli jiray goobtii qashinku in laagta halka yare kale bridge-ka ee barka snaagtiisa oo aad arki jirtay qashinka waran maanta waxaan dareemaynaa ama aynu arkaynaa in la soo koobay qashinkii oo la eriyinayo oo la isugu haray imika guryaha oo lagu daba jiro isneyn guryaha loogu tago si loogu xakameeyo dibadii in badan laga xasilay baad arkaysaan waa laga yaabaa meel meel inay jiraan oo ma garanaysaa wax la dhigaa u jirto laakiin intii ishu qabanaysay maxaan ku dhahdaa ama ugu badnayd ama muhiimka ahayd halbowlaha ahayd runtii aad iyo aad baan ula dagaalanay isbeddel baa la sameeyey oo maxaan ku dhahdaayey shirkadihii qashinka oo kale markii qiimeynta aanu ku sameynay waxaanu garanay in la sameeyo ciddii shaqadeeda gudan weydo in laga qaado cid kale loo dhiibo lana tirtansiiyo iyaga taasi waxaad moodaa inay muuqdo maxaan ku dhahdaa tallaabadaasi inay tahay mid muuqata kuwa jooga laftigoodana lagu dabageli doono ciddii shaqaysan weyda iyadana tallaabada mid lamida laga qaadi doono waxa kale oo jira oo noo qabsoomay waxaan isweydiinaa bulshadeennu inta badan waxyaabo badan baynu kala hormarinaa waxaanu isweydiinaa wadooyinkan maxaa loo sameyn waayey iyo maxaa loo qaban waayey runtii waxaan ka fakaray wadooyinka warintii aynu wadooyin cusub samayn lahayn malaha bal horta kuwii hore oo la xaslo oo halkooda lagu dahaaro ayaa wanaagsan waayo waxaan u nimi meeshu iyada oo aan demeel laga dhaqaaqo system mooyaane laakiinse aan wado laga aad ka sii bilowdaa meeshaas ay aad u yartahay dadna wadadii wadnaha magaalada oo anaga saarnay lakab cusub oo aad aragteen oo maanta wadadii say u agtay quruxdeedii qiimaha ay leedahay in aad iyo aad u aragteen baan filayaa bulshaduna ay ka wada dhiirigsan tahay waxa weeye waxaa jira wadooyin kale oo badan oo noo qabsoomay baa jira iyaguna oo aad u tiro badan oo xaafadaha dhammaantiid magaalada ka wada mid ah waxaa jira briishyo badan oo aanu dhisnay qaar iminka socda waxaa jira qalabkii aynu kaga shaqayn lahayn maxaan ku dhahdaa wadooyinka drainage-yada iyo horumarka kaleba in ay iminka diyaar inoo yihiin oo ay inoo yimaadeen oo aynu soo iibsanay dayn baa aynu ku soo qaadanay laakiinse ay yihiin wax maanta hantii dawladda hoose iyo dadweynaha reer Hargeysa waxay leeyihiin ah oo la rakibayo iminka oo socda runtii waa guul aad iyo aad u weyn oo taariikhi ah taaliftigeedu waa mid aan hore inoo soo marin baan leeyahay dawladda hoose aynaan hore ugu arag aynaan uguma iman annaguna runtii waa mid annana aan ku shaqayn doono bulshada aan wax ugu qaban doono kuwa naga dambeeyaana ay naga dhaxli doonaanoo meel ay ka sii anba qaadaan ayaanu u dhigi doonaa insha allah bismillaahi kariim xagga shuruucda waxaa jira sharciyo badan oo noo qabsoomay sharcigii sanitation koo kale aduu waa badan sharciyada noo qabsoomay iyagana runtii waxaa jira kambayn marmar la qaado oo ololaha cashuuraha oo kale iyaga laftigooda howlo badan ama guulo badan baa laga gaadhay waxaa jira dhalinyarada oo kale markaan eega dhankooda dhalinyaro badan baa la shaqaalaya ama dhalinyaro badan baa ka shaqaysa dawladda hoose oo ka howlgasha si loola dagaalamo maxaan ku dhahdaa shaqala'aanta dawladda hoose waxay dhiirigelisaa in dhalinyaradu shaqada lagu dhiirigeliyo oo ay shaqeeyaan intooda badan maadsan tahay markaynu su-aalahayna kala sii galno si guuddood ugu warantay waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka ay u qaabtaan arrimaha bulshada in arrimaha bulshadana cabasho badanna way ka jirtaa
نیم کوکاله روب کو ابلامای این قشن بدن بچره دوحی دی بچره این آریم ها یه و حلقه قبض تبلیغ وار بحنگه. و چرتان حلیه دی روب که این وی براودن آی مکوا بلو الحمدلله اله مهدی وی این بدن بین اله برین. لکن سه و حالگه یا و این ای دیبات دو دنا این ای وطن و ایلیهین. ور تریب توگو بدن ابیو ای کنیان. و حاوی مشکلات دچرتا و حاویان دادوینه نایا و حاییهین. مرکه ارکان بیه یا صلا، ایا وحی سمعیان این ای خشن کی گریگ اویالی ای رعیان، مشکل دوما ها خشن کلامی علی کلا کس آور ریویری، اینکه سو ای چرا کو عاقده های نطور ای وحاء وصو ریا وصقرو، ادنا وحاء تاکوسی سایده، این لصو رعیا تایر با لصو رعیا لگیا با، این لصو رعیا لگیا با خشن ادو بدنو بیه داد کی دادن سو قدم، کو اسی وحی کنه یعنی نه اودیان مالیه ای اودان درینش دی، ایا مالیه بیه ای مرند بیه مرند ها. رنتی و کدیک تون های تیم با آدیاره و حلیه در روب کشقیه سید اول باش شقین شروع این مکان دیاره دیگه ما ولی من هل که دایی علیرض کت های و کت تون های و حاوی الحمدلله الهی مهدی و انتاجن های ولعلی علوا خلیه نو فایده سنیه آن کدی نو خشن که این صور رعاین آن روب که آنگونه دیار بانون های ارمه بلشه دی دولت ده صبا یه دیگه ما این کوا دیار بیویهین اینه یک قیب قطان اما ای وحي روب كاي نجاي مدينة لا تعالى نادي أدبن ديارقنا هاي وحكروا ديارة قلب باو ديارة عقفية دي باو ديارة مير كعاسمة دوريج يا بين كده ويدروب كداي أو أحمد حاوس الرجال إنتي كوسي سنة وشقين السبب كده كان تمركا رنتي سيف عم بانو كدي أرجعوني إن شاء الله بإذن الله كريم وحلي باتير نوقع يبر مايا حلو أنا أحمد ظاهر إن واحد شراء مركا دولة وصل دليل أيو أحمد كاني دليل واحد كوي هذا يعني إن المسؤولين تماير كيوك حيجين كي حلو بانا إن آن حفیظ داده لگه این و این تبدیل که مقایی نام قوام هودیالام حفیظ داده که مقایی هن این آریم ها سه دو واحد بد کوک تای ام حکیچره آرین تا دادوینو وحی ولگه یابا وحی دادوینو شیعیان وحی نکچران ولگه یابا وحی نکودرایم ولگه یابا ایسی بومبونیان آرین تی مایرکا یا فرین تو آکله وحی وارد مسئولینه حفیظ که این تو دبدن وی فریستان لكن شقده حفيز كو كل يومها وحوي وحلاقة شقينا يا مجال دولة بحلاقة شقينا يا ودولة الحالة لا شقينا يا ما يلا بدنا وكلوا أي شقده كسعود تاجرة لكن سرنتي وحوي وحي حاجة حلبان هذا أو كلام مركان هذا حلبان هذا ما هالشقده ميت شوك تاهرت وحوي حلاقة من تدوينو خلاص كيف فهمين هالك ما هالشقده تدوينو شقده حلبانكو ميت شوك تامه و امید ایشیر از لگه آبای نیسکوی میدن تا دوباره کی آما بله ایسکوی میدن ایتهای و حکله اشکای لوگ مرم وایو این وی میدم وی شکه دیسما همیت چوکتا ایسا گوسته شکاله حکله نیم سو کلام ها رو تحفیز کلگه حالا دولتی هسته تو ملان سوم مرای انتیاد حلقه کله وریکتی نکله نیت دولتی نن هسته و دنیا رو بدن این مهد که گذون تیم بالا وران کرا دولتی هسته اما حل بانه دی گله دیان که نگو هریی رنتی وحی هاین حلبانه دی اوجو هریه ادال که نویش الگه دارتو حلگان یه دنیم کات اینو ده حریت داینو قدمی رنتی وحی وحنا ران کرا رنتی نیمن مذکر آذیالا به هاین وحنا سیستم کنا وح عصب و هاای نگو عصب وح ولی به مرکز عصبی هی نه هوشو ده یه دبکو ده یه اسکلیه هی لقب سیگو ده ایا آدس که گادک وحنا هر لو عرق وانو قراریه وح مرکان داد خبرانین رنتی وحلاگه یابا این ایده دال بدن سمیین هاول بدن ایسوع کبتن میلفی آن ایسوع کردیم بالاگه یابا آنگا که گلو دیگر هن و حالا نیراه داو آنیمان دلی را کلی آدیالو آنول آن هایو آدیالو آنو گوش راه لکی لمارکه این تبدیل یکه دلی ریا دیا دلارکه چون چی دلی ریا دیا دو حالا آرکه یانو حیط وانو ملاین ایا هم که فرفرعونی دیگر هاول شود نو ای مقاله دریمیسه او ایله دهای ولله آنیمان دلی را ای مقاله دیو آقای سوته میلول بو آقای اردوی شقینه ایا این اتحاد دوینو آد هایم بانو ملاین ایا دولت دو سه عشرة بدن باورسا یا داخل بدن با سوکلا، این و دوی بدن قبیاییه. تد بدن به سویدین کرا اندکالها دولت دهسته میوه فایده است. این اریم ها مرکزی اکتو مدکالها نویر میشه این وحکله چره. چی و این چرتوی دولت دهسته دکالو قطع این اوی اورسا ولو آنای دکالها سی آنو هن میدان سلاح ملها باهید عاصم دو دبور کریا ما دکال دبور کریا. عاصم دو و مد آدوب لارن باید ادنا وامید آن حد لحین وامید اوباهان قرشه ی بلان انتلاردیگو استب با استب لوقابتو امر با اینر لگوستو
كاسنا إن شاء الله بإذن الله كريم ويمن دونا وحوي دقاله هيدو وحوي يعني وحشرة حول بدن الله وضيمك وحشرة شقالة بدن أو كشقية وحشرة ملب بدن أو حلقة قبته هنقطه ودوينك هنقطه خشنك الله كبو ملب بدن أو أدو وحيك صدان وحشرة قلب كيول سوي بي والله حول ما يرى لعيت هسنا وحليه ملاها رنتي ماشي أي لحيت بمرتها أولا شقيمة هاي قدرين تلاي وحنكو قد يشرنا برامج كني دانيارة دا تضبعات كان مرتين نوية حلبان أحمد داهر أحمد مغان وكميدا قولها ديگان كي عاطبة دهر قيتا وندين عيب بادان كي ايغنو دين عفل المقالين تاني عبد عمر جيرول باينو وانتوغان ان حلبان مركان ايغنو ان حلبان والبقبول شا صوت دورتاي ديگان بالغا صوت دورتاي ان تدبا اللي حلا اللي حوتاقنا على داتاي عدكي صوصيان een marka la eego bulshadiina soo dooratay iyo had ku celinteen bal adiga ahaan axmed daahir ahaan maxaad oran kartaa waxa weey bulshana soo dooratay habeen iyo maalin boo ino taagnaayeen cadceeday ino taagnaayeen runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa waxa weey anaguna maanta waxaan u taaganahay inaannu abaalkoodi celino anigu runtii iyadoo layga soo doortay maxaan ku raadaa deegaan layga soo doortay oo Hargeysa layga soo doortay haddana si gaar ah digmooyin laga soo doortay runtii Hargeysa oo dhan wixii aan u qaban karayo waan u qabtaa runtii oo waxa weyn kii soo doortay oo kii kalaba waan u shaqeeyaa meelaha runtii si gaar ah aan ka shaqeeyo ama aan israahdo malaha waa meeshii si gaar ah ku sii tabaysana runtii wixii talaabay ay igala gudboon waan u qabtaa wixii tala ee aan siinayna waan siiyaa wixii baahi ay leedahayna runtii wixii aan ka qaban karayo waan ka qabtaa oo waan daboola umana yareysto runtii wixii aan isleeyahay waxaas aad u qaban karaysa runtii waan u qabtaa imikana waan u qaban doonaa waan u taagnahay iman markaynu ayn eegno waxyaabaha aad leedahay kow iyo laba ay yihiin deegaanada aad ku celiso kale bulshaduna ayna daawanayso ay kamar khaati kici karaan maxay yihiin meelo badan oo aan wax ka qabanay waa jiraan waxa haddaan soo qaato kale waxa u dambeeyey oo kale iminka aduu toddobaadkiina dhaafay iminka waxaan tegey degmada Faraweyne waxaan geeyey runtii qalab baan geeyey dhakhaatiirna waan geeyey ilaahay kajsaasiyo urur samko la yiraahdo ay iyaguna naga gacan siiyeen oo dhakhaatiirta ah qalab fiicanna waan geeyey oo kii hooyada lagu daryeelayay ah hadduu yahay kii ay ku dhalisay hadduu yahay kii lagu tijaabinayay sariirtii hadduu yahay kursiga lagu qaadayay runtii iyo qalab kale oo badan ba waan geeyay insha Allah waan geeyay waana runtii aadna way ugu diirsadeen runtii MCH kaasi oo kale hadaan tusaale u soo qaato wuxuu ahaa MCH iska xidhan jiray baa oo awl hore marka la tago waa iska seexan jiray albeerka ahaan baa loo isticmaali jiray laakiin maanta Ilaahay baa mahadle alxamdulillaah waxa noo suura gashay inaan furo MCH kaas oo ku guuleysano inanta shaqaalaha waxaan uga yeerayadoo dhul shisheeye joogta maanta ka shaqeysa Ilaahay baa nagu asturay way noo timo way naga aqbashay iyadoo si dhoofaysaba alxamdulillaah maanta way ka shaqeysaa way furtay waana mid muuqata maanta wax qabadka meeshaasi yaala Ilaahay baana ku mahadle waxa kale oo aan ka qayb qaadanay MCH ka la yiraahdo maxaa ku raahdaa biyashiinaha oo ay fureen ama ay iyana gacanta weyn lahaayeen ururka samko aniguna aan gacan ku lahaa oo door ku lahaa runtii waan ka qayb qaatay waxa jira maxaan ku raahdaayay abaaraha oo kale waxaan ka qayb qaadanay ama aanu soo marnay ama aanu u geynay ama aanu u weydiinay wax meelihii baahnaa ee aanu arkaynay marka aan gaari kariyay oo aan geeyay maxaan ku raahdaa raashinadii aan ka qayb qaatay qaybintoodii aan raacay shalay u dambeysay Hargeysa qolooyin caruurtii ka baxteeso oo agooma leh ya oo caruurtoodii gaajo darteed afka ay xunba ka keeneen ya ayaan raashin u urinay Sheekh Aadan Siir Ilaahay ka jisaasiye isna gacan weyn ku lahaa oo raashinka lahaa inaan u iibno runtii doorkii nagu soo gudboonaa wixii aanu aragnay ee baahiya aad baan uga qabannaa aad baan ugu damqanaynaa dadkayaga waanu ka shaqeeyaa insha Allah bin Ilaahay kirin oo ka shaqeyn doona kan eegno dhinaca dhulka kale dawladda oo mushkilad badan ka taagan waxa la laayay garoomadii ay dhalinyarada ku ciyaar lahaayeen meelahii adeega bulshada oo dhan hadaba taa xildhibaanka dhinaca arrimaha bulshada oo qaabilsan in arrintaa bal ka war caruurteenu inay wadooyinka ku ciyaaraan runtii anagu waxaan ugu nimi garoomaan ugu nimi waxaanan u nimi anagu magaalada oo dhisan
ميل ديسن او دي واخ كبناني انو جيرين واخ با لاغما سمين كرو غوري لاغما دوبين كرو قفنا جاغا لاغما قادي كرو ا واخا وي انتي جيرتي لكن وانو يلالينه وانو دريلو دير با نو سمين قاركود iyadoo kuwana markay aanu sameeynay ay dad sheegteen iyaga laftigoodi haddana ma aanan aqbalin mana aanan dhageysanay waanu deeyray waananu ilaalinaa waananu daryeelaa waananu xaadnaa qodaxdana waanu ka guraa qashinkana waanu ka guraa meelaha lagu ciyaaray carruurtu ku ciyaarayso dhulka danta guuda ee aanu hayno ee la soo marana waanu ka jaraa garoomadii iyo meel kasto oo arrimaha bulshadu ay leedahay iyo wixii kasta danta guudana waa laga reebaa waanu yaalaa waa u diyaar laakiin magaaladan gaadhino waa la arki karayno de markay magaaladu gaadho ayaa la arki doona taas weeyaan taasina kan eegno dhinaca siyaasado kale een guud ahaan baa dhalinyar badan baa xilal kala duwan qabatay een ama maareeyaal ama agaartimay ama haadaan een markaad eegto doorkaaga aqoonyahan ahaan een maxaad oran kartaa horumar intee leeg bay dhalinyarada siyaasadu ku soo biirtay een agaartin karaan tabalan intaasi waa arin aad iyo aad muhiim u ah waxaan runtii aad iyo aad uga mahadnaqayaa arinta dhalinyarada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo runtii siiyay fursadii ama doorkii ay lahaayeen dhalinyartu siiyay een runtii waxaan aad iyo aad uga sii mahadnaqayaa madaxweynaha een Maxamuud Warsame oo ah xildhibaankii golaha deegaanka ee Ceyrigaabo oo ah xildhibaankii ugu dambeeyay ee ugu daadayaa ee uu magacaabo madaxweynuhu aad iyo aad baan u bogaadinayaa madaxweynahan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa oo ugu bogaadinayaa xildhibaankana wasiirkii wasiir ku xigeenka oo saaxiibkay ah aad iyo aad baan u hambalyeynayaa aad iyo aadna waan soo dhaweynayaa runtii waxaan leeyahay doorka dhalinyaradu waxa uu qaadan karaa ama waxa uu sameyn karaa graaf aad u sareeyo jari kara hadii dhalinyarada doorkooda la siiyo oo waliba madax banaani la siiyo waxay joogaan intooda badan waa ku xigeeno waa agaasimayaal guud laakiin hadii hoggaanka iyaga ay waliba ay hoggaanka qaban lahaayeen waxaan qabaa runtii inay talaabo tan ka badan inay muujin lahaayeen inay firfircooni ka badan muujin lahaayeen iminkana waxay runtii ay muujiyaan firfircooni aad u badan waayo ninka dhalinyarada waxa ku kaydsan xoog baa ku kaydsan maskax baa ku kaydsan wuxuu isleeyahay waddankaaga taariikh ka samee biri aad madaxdii halkan ka sii sareysaa aad noqotid taariikh samee buu isleeyahay waddankaaga wax u qabo buu isleeyahay een ninka weyn oo odagaahi wuxuu isleeyahay wax u baahan yahay inuu noqdo la taliyayaal inoo noqdaan baahid runtii oo ay talada siiyaan dhalinyarada garab taagnaadaan dhalinyaradana hoggaanka inta badan in fursad la siiyaba ku habboonayd waxaana leeyahay imikana madaxweyne aad baad ugu mahadsantay fursadda intii aad siisaadu bulshada Soomaaliland inay soo dooratay dabcan marka qaar way inay dhaleeli karaan ray bay soo jeedin karaan een sidee baad raygooga iyo dhaliishooda u qaabishaanood wala kulantaan een dadweynaha na soo doortay runtii waa kuwa aanu adeegaynay ee aanu u shaqaynayna weeyii waa lana dhaliili karaa waa lana toosin karaa waxna waa la noo sheegi karaa runtii een markaan eego dhaliisha ta dadka shacabiga caadiga ahi runtii waa mid aad iyo aad u hufan oo ah toosina dhaliishana waxaad u qaadanaysaa toosin ee uma qaadanaysid ceebayn uma qaadanaysid laakiin ta xisbiyada mucaaradka ah oo kale ay soo jeediyaan oo kale toodu ma aha mucaaradadoodu ma aha ama dhaliishoodu ma aha mid waafaqsan waaqiciga waafaqsan ma aha oo mid toosina ma aha toodu toodu waa mid indhakarida mararka qaarkood oo wixii ay arkayeen ee ay dee aan la dhaafi karaynin ay ka dhigayaan iyagu wax iminka in wax la qabto ay ka dhigayaan ama ay ka dhigayaan wax maxaan ku dhahdaa aan munaasib ahayn ay iyagu dhaliil ka dhigayaan laakiin ta dadweynaha aad baan u soo dhaweynaa aad baan u qaabilaa aad baananu wixii dhaliila hela noo sheegana waanu iska saxnaa waxaanu jecelahay wixii lana dhaliilayna noo soo jeediyo inaanu iska sixi doono insha Allah bismillaah kariim waayo waa toosin weyn dhaliishu bulshadu waxay ka cabataa marka qof jago la siiyo loo saxiixo haddana qof kale loo saxiixaa la yiraahdo dad badan ba meeshii ku yimaado waraaqoona dawladda hoose ka soo la baxaan in arrimaha ilaa dawladda hoose way jiri jirtay in had ka qabateen wax saxa waa system ba wax saxa dadweynaheena laftigooduna san waxu sheegayaan waxba umooda jiraan marka aad u fiirsato hadii aad imu ka tiraahdo bol warqadan oo kale keenad hayso halkee uma yeenay maayirkan la doonayo bay oranayaan waan arkay anigu waana dhici karta arinta aad ii sheegaysana laakiin runtii anagu waxaan jecelahay in meesha qof la siinayo qofka laga daba siin taas aan ugu jecelahay 25 xildhibaan ee golaha deegaanka caasimadda
نوال با ملبوقة بس سد عارم بالشدة كله إن حلي ما نظر كلامك كذا هذا قلنا وربحين دبعات كايتا إن والله أورن كراني نوال ببوشي شكي سوا كي كسب بحيي مس إن علاط بدن بقى كتير ثا نجا يوكو كذا يلا مدبا اسمه قياس كرانو أنا جا واحد قياس كرتب بالشدة حلي ما نظر كلامه واحد قياس كرتب بالشدة marka anuu qiimeyn isku ma sameyn karo laakiin idinka ay qiimeyn kara oo shacabiga ay qiimeyn kara xildhibaanka shacabiga ay qiimeyn kara anaga waxaan leenahay shacabigaana qiimeyn kara laakiin anuu idinkaaru ma qiimeyn karo een bulshada iyaga laftigooda marka cashuuraha laga hadlayo kale een dalku ma soo wala xareeya een iyaga kaalimay naga la shaqeeyaan marka cabashadu laga yimaado faa'iido iyaga ka heshaan maxay tahay dadweynuhu waa nala shaqeeyaan inkastoo oo aanu dadkeenu u jajabneen cashuur bixinta oo ay tahay arrin aad moodo inay inagu cusub tahay ama ay inagu yar ka kan tahay runtii haddana wixii hawlaha la qabanaya ama cashuur ha noqoto ama hawl kale ha noqoto dadweynuhu doorkooda ay qaataan halka waxaan uga faa'iideysan lahaa arrintaasi een dadweynuhu waxaan jeclaa inay naga shaqeeyaan oo naga qayb qaataan qaybta qashinka sanitation-ka inay naga qayb qaataan oo qofku marka uu caagad uu ka cababiyo hadii aanu isagu ilaalinno meel ku ridin de caagada is qaadi mayso dawladdu hoosana de caagad meel ka soo lagu tuuray intay joogtaa way koobnaanaysa marka waxaan leeyahay dalkeena walaalayaal aynu ka wada shaqeyno aanan wada ilaalinno waxaan leeyahay ardaydu ha ilaaliyaan oo si gaar ah u sii ilaaliyaan iskuuladooda iyo meelaha maxaan ku raadiray dariiqyada ahba yaan lagu tuurin dariiqa qashin ee ha laga ilaaliyo ha laga qaadan leey ahmed magan waxa jira een maqadina xashiishka eegno kale een shirkadaha xashiishka shaqeeya ama baawurtan qaado kale marka meel ka qaadayaan ay dabac siin socdaan meel ka badan oo kale xashiish kaga daataa oo kale een arimahaas iyo een ka daba shaqeyntooda iyo iyaga laftigooda sida lagu qaato marka hore maxaa tahay waa arin dhacda oo gaariga inta horta ururinayo ee uu maxaan ku jiraa magaalada ka dhex guraayo inay iyagoo afbanaan la arkaa waa dhacda markay sii socdaan qaar koodin la arko mid mid way dhacda laakiin inta badan waa dadan yihiin imkan runtii waxbay soo iibsadeen shirkadu markii aanu sheeneen laga hadlay qaar duuban bay soo iibsadeen oo duubayaba qashinka gudaha gashanaya een waanaanu kala hadlay waxaana jira kormeer ba jira oo shaqaale qaybsan ba jira oo qaabilsan oo ilaaliya arintaasi iyo siday u gurayaan iyo maxaan ku raa ilaalinta qashinka ba jira laakiin waa laga yaabaa inuu gaari inay ilooban shaqaalo kale la arko laga yaabaa laakiin inta badan waxaan ku dadaalaa anagu inaan la arag gaari dulbanaan shaasan ku dardaara imikana waxaan leeyahay yaan la arkin gaari dulbanaan oo qashinki uu daadanayo wadada ama uu afbanaan yahayba yaan la arkin baan leeyahay otay een nago gabagabadii ku jirnaa een xildhib waxa jecelay bal su'aashan inaynu een waxa jira abaaro baan baa dalka jira een gudi waxa la sameeyay abaaraha ka hor tagto madaxweynuhu magacaabay een waxaan la arkay adigoo raashin qaybinayo een ku dhex jira marka ma gudidaas tal qayb ka tahay een mise waad een qaybaha kala bulshadan een waa su'aal aad iyo aad u haboon weyn aad u fiican runtii een anaga marka la yiraahdo anigu horta xildhibaan ahaan kumaan jirin gudiga abaaraha Hargeysana looma sameynin gudi abaareed gool ahaan iyada iyo Hargeysa ahaanba looma sameyn laakiin anagu waxaan ugu jiray anigu anu mar walba waxaan ahay nin iska magacaabano bulshadu magacaabatay baan hooy dooratay marka meel kasta oo shaqo laga qabanayo aniga xil gaar ah iga saaran oo inaan la shaqeeyo oo cidii la magacaabo iyo cidii kaleba inaan la shaqeeyo tii la magacaawnaynba waan shaqeeyaanu bulshadana waxaan ugu shaqeynayay siday doorteen ayaan deedna ugu shaqeynayay shaqada ugu qabanayay way een guntiye gabagabadan soo gaarnay een guud ahaanba bulshadu ku daaminaysay een dawladdi shacabkii dhalinyaradii een kelmadda ugu dambeysa maxay tahay een runtii aad iyo aad baan idin ka mahadcelinayaa bahda saxaafadda iyo waliba saaxiibadaydan gaarka ah ee barnaamijka qabanaya waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshadana daawanaysa iyo madaxda kaleena daawanaysabana waxaana leeyahay madaxweyne aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa halka aad dhalinyarada uga miisay uga miiso halka qalinka kala soo noqon baan leeyahay een runtii waxa kaloon doonayaa inaan ka faa'iideysto waxaan leeyahay bulshadeenu hayso eegto siday u kala jilicsan tahay siday isugu darantay hayso eegto waxaan doonayaa inaan ka faa'iideysto doorka abaaraha gudiga abaaraha inaan ka faa'iideysto gobolka Maroodi Sheekh waxaa jira in malaha meelaha loo kala orod badan yahay ee xildhibaanada iyo wasiirada ugu ay u kala orod badan yihiin in malaha wax loo qabto laga yiri raashinada laakiin waxa jira meelo badan oo Hargeysa ka tirsan oo gobolkeeda oo aan wali TV-na aanan ka arag cid u hadlaysana aanan arag
إن ملا لتجي ألفت جودنا لغوي يري هاي بشرة ملا حد ضروري أتكو باهن هل يعان لا يهيت ملا هكلي أي كشرتنا وحلا يه يعان وحلاقة قبته وأنا تدالي سانة شقية بان لا يهي إلى هاي دكوا كرب قالوا شقة إنت النور دمنا هلا دم استران له والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعديق قبتي بالتهريبي أنت لسينا يا تهريبي أنت لسينا يا نفتا لقوتي تعديق قبتي بالتهريبي أنت لسينا يا تهريبي أنت لسينا يا تفنت أفدير تعبا له بن هسكتو سنو توبة حمدو إيتاهن كل فغان إيتاهن كل فغان فانتا فدير تعبا له بن حيث كتوسينو توبة حمدو ييتاهن كل فغان ييتاهن كل فغان قفكا تهريبا يو قفكا قفكا تهريبا يوم أكتير هايسكو حلن النعب هايسكو تولن أكتير هايسكو حلن النعب هايسكو تولن تاب هايسكو قليني آخر وطلو قفكا تهريبا يو قفكا قفكا تهريبا يو كتير هايسكو حلن النعب هايسكو تولن كتير هايسكو حلن النعب هايسكو تولن تاب هايسكو قرين بدت تتسلو عرتو لمبا وتكو
daawadayaasha qiimaha qadarinta iyo xishmada leh barnaamijka dhalinyarada ayaa intay noogu dhan toddobaadka waxaa marti noogu axmed daahir axmed magan oo ka mid ah golaha deegaanka ee caasimada barnaamijka waxaa aad ugu mahadnagay qala qayb qaatay khadar qule nicafilim qaadinta cabdi cumar jifriin aniga xildhibaan kuba barnaamij noocan oo kale intaas kugu imanayno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad hobeyd kurine